السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل تو انا ونسن داو دا ملك استاد دونغ كوجتو كسلو هذا بلو ستار ميديا ولكن عمر اوسكار فضلنا عديت اديكو تامر كوريس اد موقال كان داوتت وحن كعسنا ان سبسكرايب نو سارتت وحير ايا نو لما نقول شيء ادي ادي ما سنت داوشا بلو ستار ميديا ما انت وحاني هاي غير فرحت لي كسو يري ولكن قدر كيو هل ما لك دي مركان كسو هل لي انداي ولكن دمبيجيسا دمبي لوغو هاي وا دمبي ادي وريس بدن وحن نقول عسنا ان usoo duceysan frankeen qaranka qadar keyo ma sha Allah tabarakallah team blue star media ducadin ilaahay subhanahu wa ta'ala wuu aqbalay anigana wuu iga aqbalay ilaahay subhanahu wa ta'ala alhamdulillah rabbil alamin waxa markaas xurriyadiisa dib u helay fanaan qadar keyo in the building wuxuuna goor uu soo gaari doonaa Muqdisho garoon wuxuu kasoo degi doonaa garoonka Aden Cadde International Airport waxaan leenahay mar isdaxaad iyo mar afraad iyo mar tobanad ama mar boqolad bo hambalyo dadbe taageerashiisa qadar keyo waxaan markaas ilaahay maadis ah in oo markaas fanaanka oo ugu yaraan bil iyo xoga oo ku jiray dhibaato oo markaas oo la taaban karo oo aadad waxaan u badan xitaa fanaanka taa wajigiisa uu isbedelay waxa ka muuqatay in oo markaas duruf adag oo ku jiray imurugo fara badan oo dareemay insha Allah maanta alxamdulillah waxa ka soo baxday qurbadaasi oo lagu heystay alxamdulillah dib ayaad markan aan ku soo dhaweyn doonaa Muqdisho insha Allah bidinaa kareem ani xasuusi daawadayaal fanaanka kulay insha Allah markuu yimaado asiga ayaa ka warbixin doona sida loo xiray iyo qaabka uu dhacay xiritaankiisa markaasna insha Allah bilnaa kareem fanaanka markuu soo gaaro hadda xogaa waxa la dhahay in uu joogo Ethiopia dhexdeeda si uu markaas oo isku diyaariyo safar oo ku imaanaya dalkiisa hooyo ee Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho asxaabta ku xiranna Blue Star Media aad iyo aad u mahadsantihiin ducadiina aad markaas ee ducadiina ay qaabkaad ugu garab istaagteen fanaankeena qadar keyo aad iga mahadcelinaya dhamaan taageerayaasha Blue Star Media ee inta daawatay Blue Star Media markaasina waa arin aad u farxad badan maanta markaan arkay anigoo iska jiifa oo qadka saan iska fiirinaya ayaa waxaan arkay markaas in fanaanka qadar keyo uu xuriyadiisa dib u helay arin farxad ay u noqoto fanaanta qabka aan ku soo gashay ma baaqaanimo degdeg aan ku soo baxay waxaan is dhahay taageerashada ama dadka ku xiran kanaal channelkaaga Blue Star Media si gaar si arintan farxad leh daawadayaal warbixin kale kama hayno laakiin waxaan markaas aan helnay in fanaanka la soo deeyay oo haatan uu joogo dalka Addis Ababa ama dalka Ethiopia gaar ahaan Addis Ababa berito insha Allah ma beridanbo adi ilaa iyo jimca inuu soo gaari doono magaalada Muqdisho waxaan leeyahay dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasta adduunka aad ka joogtiin fanaankeena waad garab istaagteen masha Allah tabaarakallah waxaan sugi doonaa fanaanka hadalkiisa oo ahaa sababta loo xiray iyo sida uu markaas uu kaga soo badbaaday ayuu markaas sheegi doonaa insha Allah bilaa kareem anagana waan sugi doonaa wixii akhbara waan soo gudbin doonaa channelka aad daawanaysaa Blue Star Media walaalkii waa walaalkiina Umar Oscar oo niile falla hada tamarku horeys muqaalka ugu soo gaaro waxaan ka cusnaayaa guusheeda wax yar ayaa ka dhiman inaad igu caawisid subscribe aad iyo aad u maasantahay daawashada Blue Star Media waxaan idin tagayaa hambalyo qadar keyo is now is free qadar keyo is free aad iyo aad u maasantahay daawashada Blue Star Media sidaas iyo nabadgelyo bye bye